Wadooyinka ugu dambeysay waxaa si weyn looga dareemay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliland qabow iyo dhaxan fara badan oo lala xidhiidhinaya isbeddelka xilligan ku yimi cimilada. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah goobaha dhowrka yeeshee laga soo gudbay shacbigu si weyn uga dareemay dhaxantaasi, taasoo saameyn taban ku yeelatay dadka danyarta ku dhaqan magaalada gudaheeda, gaar ahaan kuwa ku sugan kaamka barakacyaasha, kuwaasoo haba yaraatay xilligan aan haysan dhaqaale buuran oo isaga difaacaan. Waxaana taa beddelkeeda xilligan soconaya dadaallo ku aadan sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad samada bixina. Ururweynaha haweenka qarankeenna ayaa ka mid ah xafiisyada xilligan ku looradka ugu jira sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad. Waxaana isasaaka gaadhay halkan waa kaamka barakacyaasha Istanbul B, ambana saab loo tuhu sida dadka qaarkiiba u yaqaanaan. Saraakiilka socda ururweynaha haweenka qarankeennaw way hogaaminaysa gudoomiyaha ururkaasi Marwo Xaliime Xaaji Cabdi, kuwaasoo siday gurmad u badan dharka dhaxanta oo ugu talagaleen in dadkan ay gaadhsiiyaan. Boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan kaamka ayaa markiiba iska xadriyay goobtii loogu talagalay in lagu qaybiyo deeqdan, kuwaasoo u badnaa dad jilisan islamarkaana wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin gurmadka la soo gaadhsiiyey. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadashay Marwo Xaliime Xaaji Cabdi Nuur, gudoomiyaha guud ee ururweynaha haweenka qarankeennaw, waxaana faahfaahin ka bixisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen isla kaamka Istanbul. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka xaafadan degan ee sharafta badan ee maanta u nimid, eenu damacnay maanta wixii awooddeedan ku caawinay insha allah bismillaahi kariim, iyadoo waqti dhexmeed lagu jiro oo caruurta aad ugu dayacan yihiin iyo dadka aad ugu dayacan yihiin. Waxaan maanta ku wareejinaynaa alaabtan oo nagu talagalnay dhaxanta dadka waaweyna jilicsan iyo caruurta, gudoomiyaha xaafadda Safiya, xaafaddana magaceeda Istanbul Naasahablood B, Istanbul baan anagu naqaana Naasahablood B. Waan ku wareejina Safiya, intaana hawshan idinkaale dhammaantiin waydin gaadhsiin dadkan insha allah haddii alla ka dhigo. Asalaamu calaykum. Safiya oo ku hadlaysay afka guddiga isla kaamkan ayaa dhankeeda ka mahadcelisay deeqda la soo gaarhsiiyey, isla markaana hoosta ka xariiqday muhiimadda garaneed ee u leedahay inay saaka guddoomaan. Halkan maanta waxaa la noogu keenay oo ay noo keeneen naw gudoomiyaha naw ee qaranka Xaliimo, waxay noo keentay iyo tiimkeegu maanta alaab aad u qiimo badan oo meeshan dhaxama imika ka dhacaya. Waa maalintii way aad bay noo soo ajiibeen. Dhar dhaxameed baa ku jira annagoo ah Istanbul Naasahablood B. waxaan samayn doonaa insha allah haddii ilaaha yidhaahdo hadiyadda fiican aynu ka gudoonay gudoomiyaha ururka naaw ee qaranka iyo tiimkoogaba. Waxaan ku rajo weynahay inaanu gaarsiino Naasahablood B dadka danyarta ah ee Soomaaliland ee muwaadiniinta ku dayacan ee madaxdoodii sharafta lahayd soo xustay. Insha allah haddii ilaahay yiraahdo annaguna iyagan ku wareejin doonaa khayr badanna waanu rajaynaynaa miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa.